shalay galinkii hore haya wargelin uu soo saaray gudoomiyaha gudii hoosaadka joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland xildhibaan Nuur Cismaan Guleeda waxa uu ku sheegay in inta uu golaha fasaxa uu ku jiro la joojiyay shirarka jaraa'id ee xildhibaanadu ku qaban jireen xayndaabka golahaasi. Wargelintan oo ka koobnayd laba qodob ayaa waxa uu si adag uga gadigay shirarka jaraa'id ee xildhibaanadu ku qabanayaan golahooda oo weli ku guda jira fasaxoodii caadiga ahaa. arrintan ayaa waxaa ka biyadiiday xildhibaan ka tirsan golahaasi kuwaasi oo sheegay inay tahay mid ka horimanaysa xeerka golahaasi uu yaala. xildhibaan Axmed Nuur Guruuji oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxuu ku sheegay in guddiga joogtada ahi ay la mid tahay guddiyada kale ee golaha. qoraalka ay soo saareenna uu yahay mid aan loo cuskanina xeer hoosaadka u yaala golaha. qoraalka uu xildhibaanku soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi warqadda guddiga joogtada ah looma cuskanin hal qodob oo xeer hoosaadka golaha wakiilada, sidaasi darteed waa qoraal aan waafaqsanayn xeerka iyo nidaamka oo ay tahay in dib loogu noqdo, ayuu yidhi xildhibaan Axmed Nuur Guruuji. dhinaca kale, garyaqaan Mubaarak Ibraahim Aara ayaa mar sii horeysay muuqaal dheer oo duubay kaga hadlay waxyaabaha looga baahan yahay xildhibaanada golaha wakiilada iyo xildhibaankii u hawlada in uu hadlo waxa loo ogol yahay inta lagu guda jiro xarunta golahaasi. golaha wakiilada waxaa la rabaa qofkii hadlaya waxa jaaris baa la sii xeerku siiyey. golaha gudihiisa xildhibaanku sidoo dooro wax hadlaya. marka qofkii golaha gudihiisa ka hadli waaya sabab uga hadla meel kale ma taalo. wuxuu xildhibaanku wuxuu sheeganayo golaha waa inuu ka dhex sheegaa doodiisa ka dhiibtaa ta muhiim ku waataa ma hatan aynu sameynay qofkii dibadda uu ka hadlo. qodobka waxaa lama garanaya waxa xilligan keenay digniinta ku socota xildhibaanada golaha wakiilada ee laga horjoogsanayo in ay shirarka jaraa'id ku qabtaan xarunta intay fasaxa ku jiraan. waana mid ku cusub saaxadda marka aynu barbar dhigno golihii ka horreeyey oo ay xilli kasta mudnayaashu ku qaban jireen shirarka jaraa'id xarunta iyada oo aanay deero deere hirdiin.